dadkan magaalooyinka degan kulli original waxa laga imaaday baadiyo nabas buu ku yimid daruufa keentay nin xoolo leey buu ahaa xoolahi baa ka dhamaaday abaara keentay saas uu ku imaaday nin maxay ahaydii beeday yahay reer adduunka ah ee baadiyaha sursurun ku hanbahay saas uu ku imaaday markii nimba daruufa keenaysay runtii maanta waxa sharaf noo ah inaan goobjoog ka ahaado furitaankii 200 guri oo loo dhisay dadkii deegaanadii ka soo barakacay ee deganaayeen daruuf iyo dhibaato jirta awgooda ayna ka soo barakaciyeen shabaab iyo abaaro iyo daruufo isku darsamay dartooda ay keentay in loo suubiyo dibadijin in loo suubiyo si ay u helaan hal waaro guriyo ayaga ay leeyihiin oo aysan qoxooti ku ahayn oo loo sabir loogeeyay in loo sameeyo waxyaalihii higsiga anaga habay ka mid aadaan ugu faraxsanahay mar rabna dadka inay baraka magaca liiraa loogu yeero dadkan deegaankooda imaadeen deegaankoodii bay ka soo tageen sida dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay amaba dhaqanka anaga ah duruufaha iyo isbedelka cimilada yaa keenay in la guuro duruuf laga soo guuro meel kale loo guuro marka meeshii laga soo guuray waa dhulkoodii meeshii u soo guureen waa dhulkoodii kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada walaalahooda Soomaaliyeed iyo kaalmada oo dawladda way u baahan yihiin waa lagu kaalmeynaa laakiin magacaan baraka ah aan rabnaa in laga daayo baraka aan la dhigay mustaqbalka deegaankoodii joogan dadkan magaalooyinka degan kulli original waxa laga imaaday baadiyo nabas buu ku yimid daruufa keentay nin xoolo leey buu ahaa xoolahi baa ka dhamaaday abaara keentay saas uu ku imaaday nin maxay ahaydii beeday yahay reer adduunka ah ee baadiyaha sursurun ku hanbahay saas uu ku imaaday markii nimba daruufa keenaysay daruufta ay ahayd baa ayagana keentay oo ay la yimaadeen marka daruuftana ma lagu eedeynayo laakiin waajibka iyo mas'uuliyadna saaran waxa waaye in laga daayo magacan barakaca magaaladoodii ay joogan magaalo kasto Soomaaliyeed ay tagaan waa dhulkoodii iyo dadkoodii inay ayagana dareemaan inay deganaansho helaan inay xorriyad helaan inay amni helaan inay nolol helaan inay waxbarasho helaan inay caafimaad helaan inay maxay ahaydii wax allaale wixii adeeg bulshada ahaa oo dhan meeshooda lagu gaarsiiyo yaa muhiim noo ah marka taas way tan hadda u taaganahay oo aan ka shaqeynayno cid kastaba aan la kashano doonarka iyo heedaha lacagta bixiyo heedaha samafalka ah maamulka iyo dawladda koonfur galbeed wixii awoodooda ah intaba in la isugu daro dadkan dib u dejin rasmi ah loo suubiyo oo arrintan emergency-ga laga baxo deegaankoodii bay yimaadeen dadka soo reer koonfur galbeed oo de walaalahooda u yimaadeen niman ehelkiisii qaraabadiis magaaladan deganeen malhane ama kulli dadka dhan walaal baa la wadayahay in ayagana la kaalmeysay ku degi lahaayeen si nolosha oo la qabsan lahaayeen ugu dambeyntii rajada aan leenahay oo mustaqbalka waxa way inaan la soo banaynin deegaanadii inaan la soo banaynin wax soo saarkii iyo beerihii inaan la soo banaynin xoolo dhaqatadii oo dadkan dib dejin loo suubiyo mustaqbalka dhow aan sugayno markii qawaariijta ay looga saaro deegaanadooda ay xorriyad u helaan ay ku abuurtaan beerahooda ayna ku dhaqdaan xoolahooda markaasaan haddii Ilaahay yiraahdo dibadejin rasmi ah loo suubin doona intii ka horeysana deegaankoodii joogan runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii lacagta bixiyay doonarka ahaa ugu horeysay dawladda Sweden iyo hay'adihii ugu dambeeyeen NRC oo la soo marsiiyay oo dhisay يوم هاد علينا سيدو كلام عمرك دقمة ودادا الحوج اللي جليه إن قلنا للسيو دوكومنتنا الله صوبيو تجان كودنا تجان إيش المرتين قانين أنت دمنا وحرجينا ناس يقول أخسر بدني الأرض ما يشتروا جريها اللي قرحيو جين قدام كوريكسن لقى فوجي درب اللو بدلو سيدا دك يقولوا لي هنا يقولوا لهذا إسكالو يحرم عفمان لقى دسكو هذا دسكو أقدو الله سمايو wixii kale ka dambeeyana dadka kale oo ayaga la midka ahna sidaas oo kale loo suubiyaan rajaynayna aad iyo aad u mahadsantiin cid kasta oo ka qayb qaadateen oo u mahad celinayna ugu horeeyaan furitaankan maanta oo ay goobjoog ka ahaayeen meediyaha iyo mas'uuliyiinta kala ka soo qayb gashay inta waa maasiin yihiin. shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.